अतुलो गए, सुबह रबियो अतुलो गए, بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنتي وعلى وناكسن داودايال ايدي لهانتي با كنا سو دوادا برامج كاني حيسه بدنا هيده يا هل حلاله او هدانو كلا اد كداوتان تلفزيون كقرن كجمهوريه سوماليلان داودايال برامج كنا تدبات كاني وحاينو كوسو قادن دونا مريغها لوغو خرو اسلام راهان تاسينها اما قولك لغليو وحارها يا نايلها سدو كلا مخايين هيسها لو قادو وحارها نايلها يو ريهبا sidoo kale waxaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa daawadayaal heesaha gaar ahaan hees hawladada loo qaado marka caruurtu ama ay u qaadaan marka ariga marka ay geedi gelinayaan iyo ari shugo shugo kama ilbaxo iyo waxyaabo kale fara badan. Barnaamijku waa barnaamijka hidde iyo xilale maamacan abguuleed ilaahay akhayra ka siiya ayaa aynu ka faa'iidi doonaa aqoonta ku duugan ee la xidhiidha arrimahaasi aan ka soo sheekaynay. Mareegta maalin maalmaha kamid ah dhalinyaro meel isugu tiin waxa yaa garanay mareega wax leeyahay mareegaha internetka waa tii casriga haydun bay maqleen ha mareegi marka anigu xigna maan helin galool maan helin galoolba horta laga sameen jiray marka waxan ka sameeyay diracaas maradaas ma ka sameeyay marka tusaale ahaan way noogu filantaa inoogu filan haddii waxan kaaga sheekeynay cabaad ama qool war qoolku waa kaas oo kaliya halkan waxay noogu xidhan marayar halka marayar ma dhexda kaga xidhan qolka wanigaarkay marada yara dhaxay maxay iyadu maradaas ujeeday leedahay ujeedada ay leedahay waxa weeyaan maqasha qaar ba qolka ka siibta kala baxa qoorta waxa leedahay neefkaas uu dhuunsaday ha neefkaas dhuunsiga ayuu yaqaanaa qolku saama qoranayo oranayo hoos buu wadaya ka siibanayo ka baxaya dabeetana taa qoldab baa la yiraahdaa qoldab xariga yar baa lagu dabaya ha qoldab baa la yiraahdaa neefka qoldab hadii kale laba hadii qoldab laga gaarsiin waayo laba qol baa la gelinaya labada qol iska ma wada siibi karayo marka labada qol la geliyo waa lagu marayaa neefka qortiisa baa la rogayaa waa la yareynayaa laakiin qaarba haddana iska roga marka neefka xariifka la kari waayo ee dhibta badan qoldabkaasa loo sameeya marka maqasha marka la xidhxidhayo waxaru hees badan male laakiin naylaha heesa badan way soomaalidu geeliyaydahay jeclayd geeliyaba imikana wasaasumaa loo jecely marka yadu labaduba abaarteed kiisi badan u leeyahy ha labaduba abaarkahadhbayleeyahabaarkahadhbayleeyah ha waata keenta markaa inay jeclaadaan oo xaaladaha adag ha ay ka gudbaan ha waxaraha ayaynu horeysiisanaynaa ayagu heesa badan male heesa badan male hoobalow hoobey hoobalan hoobey hoobalow hoobey waa waxaara jilaaley jidjidan oo jabaney oo jeeya dhaadheerey jeeya dhaadheerey riyahana abaar jaqayey hoobalow hoobey oo jimir yaroo godaney hay johorada isteeney rabbiyow jirka u keenay
kabiyo u jirka u keenay hoobalow hoobay waxaraintaas aynu kaga gudbayna waxaraintaasin rabiyo jirka u keenay waxa markaa ilaahay roobka haye horadeesteen rabiyo jirka u keenay ha waata jirku waa roobka roobka barwaaqada ugu go kale een marka waxaynu galeynaa naylihi naylihi naylaha xirxirkoodii baynu galeynaa ma jirtaa maqalay warlay ma lagu waran way jirtaa maqashu hees badan bay leedahay mid waa lagu geedi geliyaa midna waa lagu xirxiraa midna markay idaha jaqaan baa caweyska idaha lagaga xireeyaa saddexda nooc ayay maqashu leedahay ta ugu faraha badanina waxa weeye tala daaq geynta waa geedi gelinta geedi gelinta ha een marka een hoobalow hoobay hoobalan hoobay hoobalow hoobay naayisha guuleeday guuleheeda dhowriyey guula soo hoyatooy guula soo hoyatooy ina gabarayay goobay gabarka waxaa la yidhaa idaha dusha sare madowga ku leh ee laxaas gabar bay leedahay sida goobadoo kale ee dhabarka qaar madow yihiin idaha oo waa ka baxsan intii qoorta ha waa dhammaan iduhu badankood wada qoor madow yihiin xabad iyo dhif mooyaan iduhu magacyay haayo waxay leeyihiin halkan ay maansadan ay noogu jirtaayo waxay leeyihiin galaal waxay leeyihiin dharo waxay leeyihiin gabalo waxay leeyihiin daylo waxay leeyihiin gabarey inta marka idaha waxaa la yidhaa tamad madow galaal xadasi calan bay leedahay calan bay leedahay ha barabaraha idaha hadii lagu hadaa waa la xalal waa la xalal ha ma waa mid gabar leh waa mid gabar ama waa wax daylo waa mid jeen iyo dhinaca madow daylo daylo dadku aad u maqlaan daylo waa inta madow qoorta madowgeedan ayaa siyaada ku jirta ilaa jeeniya soo gaarsa ha marka ta jeenigana madow waxaa la yidhaa gaashaan gaashaan ha gaashaan baa la yidhaa oo halkan inuu gaashaanlaha ka qaadanay inagu ha ta kalena waxaa la yidhaa wax dayl dayl maxayda sii dhaafsan wax dayl baa la yidhaa ha midna waa gabar ee waata dhabarka madow waata gabar naayisha guuleeday guuleheed dhowriyey guula soo hoyatooy ina guula soo hoyatooy ina gabarayey gooboy ina guddoon quruxey ina galaala carwooy ina godoy geeyoy ina godoy geeyoy ina gabalay kohay ina galaala carwooy ina garmaameeyay ina guuleheed dhowriyey hoobalay naishay hoobalan hoobay hoobalay hoobay taasi waa taa taasi waa taa waxaa kale inuu qaadanaynaa waxaa looga heesaa tan xilima waxa loogu heesaya marka mareegta lagu xirxidhayo fiidka hablaa yaryari ugu heesaanoo maxayday waa kolba qaar lasoo qabanaya marka inta badan maqasho waxa la raaciya caruurta la raaciya hablihiinamaba ya ha caruurta raacda maqasho caruurta raacda caruurta xirxidha haddii aan reerku dee yaryaroobe lahayna dee dadka waaweyn badani ku haysata marka haddana waa kubadday marka wadani kubadday wadani kubadday laakiin sida caadiga sida caadiga ah hablaha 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 raaca hablaha xirxidha kolba ciddii dee reerku ciidan u haya weeyaan laakiin inta badan waa hablaha waata ha marka mar kalena waxaa la yidhaa hoobalay hoobay hoobalan hoobay wanayla karameeday wanayla karameeday oo kobocsan oo korayay oo koramalaaleegay oo koramalaaleegay ii kaalay oo korayay kulli kaalin wada galay kulli kaalin wada galay anigaa kob mayracayo kolla hooyadood nuujo koolkooliyo koriye koolkooliyo koriye hoobalow hoobey la hoobalan hoobey hoobalay naishay halkaasaynu ma aragtay taas waa mareegtiyo halkaasay nagu daysa mareegtii markaa waynu iska laabanayna marka mareegtan lafteedu waxay leedahay soo maaha xerada qayb ka mid oo loogu xidho mareegta loogu xidhay dhidibaa dad baa loo aasaayo halkaa dhidib baa loogu xidhayaa marka shan neef
ما يقول شنقل محيدة لجليبة ندب كلا لجليا ده بتنا مريك تصدرس وحن كتوس دانا هل كان ندب كه هل كان ندب كه كجلا مريكة وحدو في رصتها لبدا قلوا يسكون دوي لكن لبدا دوي كلفوجي ندب كه كاسو جليا هل كاسو جليا سيانو نفكر أودي بن ندب كه كلفوج أيو جليا مركوا قريو سدا سو قشر ماشوا ساسادة بتنا نفكر نسي نفسه يا الله قحري يا ولد بذا وأحسن مركا شنتي شنتي قلبة محي هيدي حدودا مريك تكاي ركلا لفتسن طبعا أنا قا وحلا قلنا يا ديد قري هذا قالوا أعصي أيا لقلينا يا أنا مركا دس ده سوس عنس حرض هو بدن مريك تو هو بدن يا لسمية ها وإلا أمس النقطة روحك حرضت أرجو عدد كلية نيله عادي أي كورن عدد بترك ليه عدد كنيله أي ليه عادي اللي بتريه لما مريك قط لسمية والله مد ولا بعيد هاي لبا بقى مد ولا بقول تاعي مد ولا بقول تاعي ها ترى اللفتي واي بقول مريخ تهدي نقوله بقول يهين إن مريخ ته ولا قصي يا دي أنت واي وأنا كرنا ما قش قارب لبا قول قات كوا هدي الله قول دبن إن واحد يعكرتها إن ما قش قار بركي حوجة سار سلف لفتة إن قارا شقار قار إنك استودم مركي سومالي دو حيس مين شرين أنا يقو يشرين ويقو ترجل يشرين وأنا شقادي دو مرك رجوا أنت بدل ما قلت وشقادي دو مروحان كشيء كيننا مع هيسهن عرورته مع داده مع محيد يقع الكوارق وحنا ردمي وش وهول دو مروية وحنا الله أكبر ها وهول دو مر كأننا ذكبي كشرين وحلا شقا لبا مانس لبا لبا هيسود قبيقة يا جيرار كم هو واحد كلاير دمر كلية يهين هاس أولاده هاس أولاده ده ها ما خلا جربك هو جيل هي واحد هو جيلة يو جيلة يوين يا جيرارك جيرارك أنا واحد شري جيرار دمر كلية ينوردان كالجوسو جيرار يصير ودمر كل لفتو دو جيرارك هو اللي ليه لكن رجوا مركو أمل اللي بيستو أما هو شبه أيوة ولي بمركو رجوا اللي بيستو جوليستو ها يا مرك عباره يا وحوى نوع دماشات كميدو هنجر and يا قبايق يا قبايق قبايق هوي عليه هوي عليه ده مركا قبايق أنا دمر كسي كله يسوي قلي شريانو وحلو نشر قبادو قبايق قبايق رجع دمر كم جيان مركا يا إنك هريدو كل عينه قبايق رجع قبايق هودو أنا دكوا برام بركيو حساد لين يوحي يا بكره حقة أو كعلو نشر حدا لو كله سمي دمر كنا رجع برام بركو قومي تيجي حقة قومي تيجي دمر هنا قبائق رجوا. وهم يتجي ترى. لكن دمر كسيد ضد دمر كور رجوا كخيامة بدأ يينو. سيد ضد دنا كلا يساق عليه. هي. وها كساق عليه لوق دل راحوا بلايو هاد. وقبي. ها. هوا لا يو هوا لا يو هاد هوا لا يو هاد هوا لا يو هاد وها. هوا لا يو هاد مركا وقبي. مركا أنت بدمرك قلبس كوك كلا. ها. ايا انت اروسيد يا اروسيد اروسيد ها اروسيد وي انت مريكتي انت سنك يغد دونا ها وحن او غدبي دونا مركي مقاشا اي لو وحنو مركا مريكتي وينو كغدبني مركا ان اي نيلو ايدها جقان وا لخريا وحي ليين ايدا غوريا اي مركا ان تاسنا لو كريليد مركا وحا لو اورن جري ان een waxa loo oran jiray een ronaldo ayen ronaldo yin ronaldo ayen sororora robadayo rice ba urayo ramad ba dhalaye ronaldo yin ronaldo ayen sororora sororora sorabayama sororora sorabayama baa loo oranay waad la hanak la ajibo kala duwan baa bilay ha hay een wax la sheega laxmada heesaha ugu laxmada quruxda badan leh in laga qaatay wixii dhaqanka Soomaalida ama heesishii dhaqanka Soomaalida ama heesaha wareedii dumarka ayaa la sheega waad een waxa la oran jiray gaagaabo ayeen geel dhaamooyin gaagaabo ayeen guuleystooyin guuleysto ayeen gaagaabooyin gaagaabo ayeen geel dhaamooyin kala gel damoye kala goli heena kala goli heena laydin gooyay wa gardano wa gartane kala goli heena laydin gooyay
marka wax weyn waa qaab loo tababaray waa qaab loo tababaray hadii sida inta la yiraahdo weyska xerada la isdhex taagan hadda wax kale ba la oran oo roonaado iyo soo roor roon la yiraahdo wayaaci laakiin waxa jira mid hunguri xun oo dhagaad ago marka lixda ku dhiga ama isku naba kaana qortu ma la soo jiidi jira waxaan u gudbaynaa marka maqashi markii la geedigelinay geedigelintii ha marka maadaama in maqal geedigelinayno halkan waxaan ku seenaa bahal ay dhaashu ku shugo waxaan maqla jiray ha ari shugo shugo kama ilbo kama ilbo waa sidaa u sheegtay waa taa ha marka shugo shugo xidhan waa tan haayo shugo shugo xidhan tabad maxay ka sameysnaa waa daasad waa daasad daasadahan ama aanan iska laga cabo ama ku ama aanan iska iska xaba caadi ama aanan iska laga cabo waa ku yiloon jiray gobolooyin ha goboladiyo kala sama may goboladu foosto goboladu waa wax xoolaha lagu waraabiyo waa foosto kala gooyay qaybteeda xariirada uun jeedaa xariirada ma xariiradana way ka yartay xariiradana waa daasadahan yar yar aanu aanan iska cabno oo dhigley baa la yiraahdaa dhigley qaad baa la yiraahdaa ama koon baa la oran jiray marka daasadaha ama biinis laga isticmaalo ama aanan is laga isticmaalo waa kuwa waa kuwa ha marka waa loogu ridaya dhagxaan ha marka taasaa dhagxaan lagu guraya marka waa taaso markaasaa lagu geedigeliya ha waayo waxa la maqaalay shugux shugux la'aan ma geedigasho haddii shugux shuguxda ay weydo ha geedigeli mayso waa lala dhibaatoonaya marka kolba inta la yari low siiyo ayaa lagaga nixiyo dabaatada laga yar nixiyo dabaatada yaacay ha ha marka halkan daasad ba ku jirtaan waa yar qurxiyo waxaan isla waxba daasad meesha la soo fadhiisan kiish yar baa ku rido soo waa dewaka baga waa daasad waa lagu qulx qulxdi ama shuq shuq hadii qofka sidoo u yaqaano marka saasaa lagu geedigeliyaa marka horta ta ugu caansan ee meel walba laga yaqaano waa maqalay warlaay ha hobey abey maqalay warlaay hobey hobey ma lagu waramay hobey hobey inuu weerar dhacay hobey abey waxa dhigay qolqolay hobey hobey waxa waraan dhul galay hobey abey in cali la dilay hobey hobey cumar la dilay hobey hobey oon cidi maqnayn hobey hobey ma lagu waramay maqalay warlaay ma lagu waramay iyo maqashi baa jawaabaysa waxay leedahay hoyay waramay ma walaalkayba ma walaalkayba wali hoose iyo wali hoose iyo waleedka yimi waleedka yimi yaye waramay marka wata in cali la dilo cumar la dilay marka lahay ka raalliada macaalihi macaali ibn abi taalib iyo cumar ibn khadaab baa tal ha waa sheeko xeel dheer waa bahal xeel dheero waqti fog ayay ka soo jeedaa marka waa taas oo maqashadeedna jawaabayso waxa laga dhigayaa in laysku jawaabay maqashi iyo qofkii bay isu jawaabay maqalay warlay ma lagu waramay waxa weerar dhacay ha taasi waa taa waxa jira maqasha maansadeedu waa sida bad oo kale wax laga gayoonayo maaha laakiin waxaynu soo qaadanaynaa taa iyo laba kale ha marka waxaynu qaadanaynaa imaka geedi yaarey geedi hobey hobey geedi yaarey hobey hobey geediga yaryari hobey hobey waa geeda doon hobey hobey waa geeda doon hobey hobey waa geeda doon hobey hobey ya gaalu guur hobey hobey waa geeda doon hobey hobey ya gaalu guur hobey hobey ya gaalu guur hobey hobey garagara u xiis hobey hobey reerkeenu waa reerkeenu waa guramadege guri roonsade guramadege guri roonsadege guramadege geedi qalqalloo kulloo waloo guri roonage guri roonage yay gacal fadhiyo
وقال فديه قدي مثال قدي مثال وقال قدي مثال وقال قدي وحقور تقودي وانقراني ورقية قال يقول لباح ورقية قال يقول لباح قول لباح يا قاضى فرس قاضى فرس يا قوار العرر وين تقوحوك بدون نورها نورها ها قاضى فرس يا قوار العرر يا قوار العرر يا قادر دالي وحقور تقودي وانقراني وقاد فرس وقاد فرس يا قبران عرن تاسوطا تاسوطا تلفت اذا با واحد كجرى انت علمي با كجرى ان بدن ها قولو لو غوري رون نغي او غال فديو او غودي متال او غودي او غودي متال waxaa weeye gudin mataalo gudin iska taala laakiin guuri qaraaradan oo reer ootay intoo ootay ka guuray oo waxba u baahnaayn buuxsin yaa afsaartan u baahnaayno aan lagu baa hawshoonin ayaa la dhahdaa ilaahow na geeweya oo gacal fadhiyo oo gacal fadhiyo oo gudi mataal oo geel ku dhalay oo geel ku dhalay ha waata intaas aad moodaa in inta badan gaar loo soo qaato ha aad inta badan dadku maqlaan ha waayahay runtii cilmi badan ayaa ku jira ayaa ku jira iyo qaabkan hadda inta badan haysa hawleedad waxaad mooda dadku in waxaan sirmaan wax loogu talagalay in la isku ilowsiyo daalka iyo hawsh daalka maqasho iyo xoolahuna xoolahuna hadii loo heeso ama geel ha noqoto ama aadhe ha noqoto ama maqal ha noqoto hadii loo heeso marka xooluhu ma afdhigayaan socolaya ha marka waa xooluhuna way yaqaanaan waxaanu way way ku geedi galay oo salaato babar ha waata qorno qof hadan maanta dhan shaqeeyo ha iyo hadan hees hawleed ka hawsha ku wado ha waxa laga maqof ma ku hees hawleed ka wado ha inuu inay tahay is ilowsiinta iyo hawsha ha maskaxdi baa laga mashquulinaya yani inay daasho ha marka waxa jirta to kale leedahay in urcuurayay macagaha dambad ka cagaagtayo ka calaamatahay ma calaamatahay macid baan ku wadin curcuuriyay cur hooyada caanaha ku yaal cararoo ka nuug taasina way jira waa wax laga gayoonayo maahabaashaasi way badantay marka intii aynu ugu talagalnay barnaamijka maxaa inoo haray way inoo hadheeno maqashain dee dacwada lagaga heesa xitaa dacwada lagaga heesaayo waxaan ku yidhi in wixii aynu maqal maanta ku talagalnay waxay la tahay intaasi inagaga filanta waayo barnaamijyo kaloo dambe ayaan rajeynaya insha allah inu sii wado intaasi inagaga filan tahay maqasho dacwado kale de marka looga heesayo waa loo heesaa dacwada lifta marka laga ilaal dacwada marka laga ilaalnay caruurta waxa la ydhaha fadhiisana dacwada madaxiina ha eegatee waa taagnaanaysaano saa maqasho u dhex taagnaado ku heeso ku luuqeeya maxaydeen ayaa dayo heedh dayo faarax ha ayaa dayo heedhe dayo faaraxay heedhe tanayaa waxay walay dilayaaye walay dabayaaye walay dilayaaye walagu dabay walay dabaye walagu dabaya labada waa laydhaa walagu dabayaaye walay dilayaaye haysoo dhawandhose inta badan waan maqlay oo inta badan iminka kuwii sii haray iminka dadku dhagooda kusii jira ayay kamid tahay nayaa dayo ahaa waxaas markaa wax weyaan ilaa iminka waa kuwa sii jira ee lagu ilaalinayo way hawsha ugu badan ee adhiga loo qabtaaba in laga ilaaliyo dawacada ama dacwada adhiga laftiisa hadaynu intaa ku yar darsan karno adhiguna taas oo laakiin taana waa adh iyo maqal way ka dhexaysaa laakiin adhigu wuxuu gaar u yaro leeyahay hoolayay hoolay naya habaar qaba
habar qaba hadof dacawo adhiga iga hodale waa laga horeeyaaye waa laga dambeeyaaye la hareera joogaaye ma in laga hadhaad mooday ma in laga hadhaad mooday waayahay aada baad u mahadsan tahay barnaamijkeena intaas aynu qaybtan ku hakin doonaa haddii la yidhaahdo qaybo kaloo badan baynu insha allah isugu iman doonaa laakiin inkaftana aan sii idhaahdo adiga laftaadu dharkan aada xidhan tahay halka qoorta tusbax baa kuugu jira tusbaxan magiciisa iyo bal waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha laftooda inay maskaxda ku hayaan oo aanay kale aqoonba dharkan bal aada ku labisantaha iyo tusbaxan aada sideeto iyo bal hadda intaa inaad iyaga laftooda balhata dharkan aan ku labisnay horta wuxuu u yaro samaysan yahay dee sidii dhar hadiga dhaqan weliba inta sare subeeciyada iyo cabaadhka cabaadhka tusbaxan cabaadh baa laydhaha waxaa la ydhaha cabaadh waxaa la ydhaha qool waa maxayde labadaas magac buu isagu leeyahay markaa waxaa mar jeeni qaar baa tusbaxan waa cunaabi kuusha la ydhaha cunaabiga kuusha cunaabi baa la ydhaha carabada ay nooga iman jirtay de weligeed ba imikana ay nooga timaadaa imika de haddaan hindi iyo meel ka iman imika carabuhu anigu carabuhu baan ku ogaa yaman iyo meelaha adan iyo dhulkaasi ka iman jirtay markaa kuusha cunaabiga horta ta ugu qurux badani waa kala dhaca hablaha oo tan halkan qoorta inta la gashado halkaa dhexda laga kala ridaya xaggaa laga tuuro oo ta ugu quruxda badan oo de waa ta loogu talagalay garayska hablaha in lagu bilo midna waa jeeni qaar midna tanina waa qool ama cabaadh qofa siduu u yaqaano markaa dhammaantood ma dumarkao dhan bay ka dhexeeyaan mise midaba qolay gaar u tahay maye hablaha waxa gaar u ah kala dhaca iyo jeeni qaarka dumarkana waxa gaar u ah qoolka ama cabaadhka midgadumarka waaweyn markaa waxay leedahay qayb gacanta halka curcurka la geliyo waxaa jirta qayb maxayde cududaha la gashado iyo midna halkana la gashada oo maxay ahayde waxaa jiray oo kale baha la odhan jiray sindiyo sindiyo isagana wuxuu ka hablaha cududaa gashan jiray markaa intaasoo qayb ah ayay u qaybsantay waa tahay daawadayaal intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni intaynu kan mid lamida ku kulmi doono anigoo maxamed ciise aadan jimcaale oo cali ibraahim axmed jaamac xasan iyo cabdicasiis mursalba waxaanu idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada ilaahay. Yeah.